munaasabadan oo ahayd mid ay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ugu dabaaldegayeen sanadguuradii 2030-aad ee xuska maalinta qaranimada iyo madaxbannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa habeenkii xalay ka qabsantay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Burco. Waxaa ka soo qayb galay cuqaal, salaadiin madax dhaqameed, dhalinyaro haween, waxaana shacabka halkaasi kula dabaaldegay mas-uuliyiinka socday labada xisbi mucaarada. waxaana ugu horeynba madasha iyo furay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka Togdheer. joognaa xafladii munaasabadii 18ka May la soo noqoshadii qaranimada Soomaaliland. xafladdan waxaa soo abaabulay oo soo agaasimay xisbiyada qaranka ee Wicid iyo Wadani. munaasabadana caawa iyaga ayaa hogaaminaya. waynu isla wada ogno qaranimada Soomaaliland ciyaar ciyaar kuma yiman, waxay ku timi arrin adag, waxay ku timi dhiig loo shubay, waxay ku timi hawl adag, waxay ku timi dad naftooda u hibeeyey. qarankan in la wada leeyahay xisbiyada mucaaradka ah, xukuumad dhammaan in la wada leeyahay maalinta qaranka, aan cidna looga haybaysanayn. aydiin may caawa Burcan ku xusaynaa Isha Burco, meel lagu xuso waxa ugu wanaagsan oo ugu mudan in magaalada Burco aydiin may khaas u tahay oo gaar u leedahay. aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xogeyaha duulista iyo hawada ee xisbiga mucaaradka ee Wicid oo gabagabadii halkaasi kala hadlay shacabka ayaa yidhi: dadka halkan isugu yimid caawa oo ah habeenkii uu dadkani lahaa ilaahay mahadii weeye quruxda muuqata iyo wanaagga muuqda oo aynu arkayno dad baailka u galay waa habeenkaynu lahayn. horta roobayaal baanu nahay ku darsada, waxaan ku soo dhameynayaa idin may waynu habaliyeynaynaa. maasha allah, dabaaldegii iyo roob iyo khayr iyo wanaag ilaahay waxaynu ka baryaynaynaa Soomaaliland noo barwaaqeeyo. aad iyo aad baa u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. aad iyo aad baan idinku habaliyeynaynaa. waxaan leenahay nabad ku dabaaldega Soomaaliland. ilaahay subxaanahu wa tacaala sakoobay soddon sannadood oo nabadgelya ah oo barwaaqa ah oo aynu intaa ku soo jiray dowladnimo waxaynu ilaahay ka rajaynaa dowladda inoo barakeeyo. dowladnimada midna waa sharciga, midna waa hay-adaha. sharciga iyo hay-adahaba dhismahooda wuu socdaa, sharcigana waynu dhisnay. waxaana muhiima in la ilaaliyo cid walba ilaaliso. hay-adahana waa inoo dhisan yihiin, laakiinse iyaguna waxay u baahan in la ilaaliyo. waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadka reer Soomaaliland, ciidamada qaranka, xaasaskooda iyo caruurtooda. aad iyo aad baa u mahadsantihiin. waa munaasabad weyn, waa idin salaamaynaa. waa roob, wax ka wanaagsan ma jiro roobka iyo khayrka. aad baan idinku hambalyeynayaa. hambalyo Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee sahan magaalada Burco.